boqolaal qarni ayay halkan u qiidmeynaysay bulshada, waxaana lagu sifeeyaa in ay tahay halka ay ka bilaabatay faafinta diinta Islaamka ee geyiga Soomaaliya. Waa masaajidka Fikruddin oo ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen taariikhyahanadu, waxaa halkan la aaminsan yahay in ay shaqaynaysay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1296, sidoo kalena taariikhda hirjiriga noqonaysa 1997. Waxaana lagu sifeeyaa inay tahay halkan halka ay ka bilaabatay faafinta diinta Islaamka, waxaana si gaar ah masaajidkan labadiisa magac loogu tilmaamaa inay yihiin fikraddii faafinta diinta Islaamka, sida ay sheegeen taariikhyahanada halkan muddada dheer joogay islamarkaana ka dhaxlay taariikhda jiilashii kala horreeyey ee qaarkood ay halkan wax ku barteen kuwana ay degaan sideen muddo dheer ka hor. Imaanka masaajidka Sheekh Maxamed Sheekh Axmed ayaa sharaxaya taariikhda dheer ee masaajidkan iyo sidoo kale raadadka muuqda ee ay ka tageen boqortooyooyinkii Ajuuraan iyo sidoo kale dowladda Cusmaaniyiinta. Malaaq Abuukar, oo isagu halkan wax ku bartay sannado ka hor, isla markaana dhaxlay taariikhda fog ee masaajidkan, ayaa sharaxaya sida ay ku soo gaartay fikradda diinta Islaamka Soomaaliya iyo sidoo kale aasaaska masaajidkan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in xadaaradda ilbaxnimada iyo barashada diinta Islaamkuba ay ahayd mid ka bilaabatay goobta marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya. Walaahi horta mashidkan waa fac weyn yahay taariikhdiisa bal soo koobi karo. Waxaa la dhisay 1269 hijrada markii ahayd, marka waa meeshii ugu horreeyey oo dacwada Soomaaliya ka bilaabatay. Fikradiin waxa waa fikradiin diinta meeshii laga soo Soomaaliya markii soo gaartay, meeshii dacwada ka bilaabatay waa fikradiin. Marka adiga wax hadal soo koobi karo ma aha odayaal caalimiin ee mashaaikhiin ah, inta dacwada ka soo gudbinaya sidii aad jawlada oo tabliiq u qaadan oo kale u qaadi jireen dadka qariid aad ay ugu soo dadaaleen ilaa dhulka dhan. Maasha Allah, mashaaidkana ay tahay mashaaidka Fikruddin, waa mashaaidkii saddexaad oo Soomaali laga dhisay. Waxaa ugu horreeyay masjid jaamacadda, masjid jaamacadda Xamarweyne waxa waa masjid dul waxa Allah Maxamed Awal, Maxamed Thani kan waxa Allah Maxamed Thalith Allah, Maxamed Rabaad arbaa rukun waa markaa. Waa afartii mashaaid ugu horreeyay oo Soomaali laga dhisay ugu horreeyay. Kana wax ka horreeyay ma jiro Soomaaliya. Wallahi horta dad badan ay imaajiri Carabtaanka, imaajiri Imaaraadka iyo dhulkan Sacuudi iyo waa inta waxay ahayd meel qani ah. Dadka hadda carruurta la sheegay kulli meeshii ay ka shaqaystaan meeshaan waa dad waxaa loo imaan jiray oo reer Banaadiriga ah oo markaas joogay. Waxaa laga qaadi jiray bunkaan iyo waxyaalaas laga qaadi jiray. Marka waa wax hadal soo koobi kara ma aha dadka ganacsatada oo waxaan dhihi karaa oo aas Soomaaliya wili inay yihiin reer Xamar, khaasatan reer Banaadir, waa ilbaxnimadooda waa dad dagaal aan rabin oo quyru socod ah, reer Bilaay ahayn, reer dhib ahayn. Maasha Allah, cid Allah cidna la soo degtaan waa waan walaalihiin waaye. Walaahi taariikh ahaan hadda waa hadba waqtigiisaba waxaan waxba lagu darooya, waxba laga toosino, waxba laga suubinooya. Laakiin markii hore saan waan ka dibnid, bismihii hore saan waan ka dibnid, midhaardan waa subsaneed. Laakiin meeshan waxa ahayd meel adiga oo bacad bacad oo kale. Marka wixii ka dambeeyay adiga ilbaxnimada markii la sii gaaray markino adiga dhagax iyo waxaas laga dhisay. Hadba jiilba jiilkii soo baxo gacanta ku waayo meesha. Wallaahi waxaa qoray adiga kuley, waxaan umaleynayaa dadkii annaga horeeyay oo dadkii annaga horeeyay min zaman sadoo 800 sano ka hor ayaa la qoray. Marka waxaan jeclaa weli inay yihiin kuley waqtiga Cusmaaniinta ayay tahay. Cabdi Cabdi CBA Muqdisho.